السلام عليكم دمان صاحبتي القيمه بدل ميلو بد جوجتن سو دوادا وادغه ولاشين مرواني فضل مقالك لايك صار شير جريت جنك سبسكرايب له اله امي سنتي سو دوادا ان الله يحيي كم باق وا اسكو صعدا ليفربول كم باق وا اسكو صعدا مانشستر سيتي او لغا خيربتر اف اي كاب كا ارسنال او غول غارتو ايدان ترتنكا كسيميد هانيسا جانسي ايدان سدو كلي تعاوا وحب لغا ما قبان كرين إني مكي مان سيتي أها أو كوب كي غور حل العيارات كان لوز جري ريال مدريد أيضا نقول جارتي بارسا أذا كوتا على هذا حلي بدين ويسي صور دبابة مرة هذه مرة سد حد ما صح بدي وحر جنال كان جنال كينوا جونا ولا شيء نوا سبسكرايب تو على عقل أنا هرت تاس ما بلا يهال لك لايك تي شيرت نوا حقيني هذا أمي سنتين أنا كوار مرة ليفربول أو جورجو دي كسر ويست لس زيتي أو كي مادي معناها ها سون كسير بيدا waxaa lagu soo dhaweeyay gagada lama galayga ee Anfield markii lagu soo dhaweeyay hal gool ee la hormareen macalinka saxda wax badan uu ka bedelay ciyaariyahanada daayay u badnaayo la dhelsi kulankaanay too qiyaamada adduunka Leicester City lagu sameeyay marba hada aragto Liverpool oo gool lagu leeyahay kulan oo ciyaarta markii laga baxay orday dressing room ku ordku galay hada aragtid wax filo macnaa wax walba filo ma arag ma fahmto wax walba iska filinaysa in ليفربول عيار تمان وانا كديك تمرك اللي اسكو صلاة تبا جول كده وايد اشتان او كوحدا دفاع ايبر هكا تديربتو لكن سافك هورا سكين كتها او هدا شن جول كده اللي سيد تمان ايه كادا لنا ورر كده ادو في عن تاس وا وح ادنا مان تينا ان ود اوبنا هواي دومينيك سوبسلاي معناها وات ايه لعك تلو سوى قد نكاس ما بقى سارين بما فهمتين عيار تبر برا هدو كده ايه وحا بدل كو سوى قد جوت جني او جول كيسي سدحات raacsada ciyaarta 3-1 kaasay ku soo dhamaatay Liverpool kan baagiye heesa Liverpool sanadkan meel uu socota tartamada ay dheeleysano waa ay ka macnaha ka muuqataa macnaha sanadkan iyo sanadkan wax lee aninka arka markii la saxtay magax xishoonaysiin miya la sirsatay xitaa magax xishoonaysiin miya serbi ku maqantay qaclay ma ka yirsiinaysiin mar iliyo idinku dhicine dadka ka wareejayna dhilaha halkaas ay ugu gudbayaan Liverpool hanbal iyo meel boodin dafeed ay kaga joogtaan waxa lagu qosla caawa Manchester City wax aan qosol ahayn yaa loo soo qorin macnaa adduunka hadda xoog xoog ah isbedid qaxda laga yeersinaa Newcastle United oo 8 gool ku soo dhaafatay Sheffield United ayaa ayadana Man City u balansaneedo way aada macnaha Newcastle kulankan ka tirsanaa in FA Cup ka Man City durbaba kulanka ugu horeeyay uusan u dheelin ninkii ahaa in Rodri Hernandez macnaa Man City dambe waa Rodri ee afar ciyaaraha lagu qurxiyay leeyahay jaaba u jeedo kulanka ugu horeeyay Pep Guardiola lose gray hal gool ee Ibra lagu garaacay waliba adduunka hal gool oo wuxuu moqtahay ciyaarahaana badan duuku iyo waxaan ku dhaaku badan haduu gadaal Pep wax ka keenay waxba way isbedel waayay Newcastle way xiratay hadeesa ma dhaawac kale eedna soo gaarin ba Man City alxamdulillah hadhaday hada dhaqatay iska saseexana macnaa duu dhaawac ama injury kale oo soo gaarin Man City kulankii koobkii ugu horeeyay ee lose garay xil ciyaareedkan class waa macnaa bye FA Cup counters ka ma mid ahaan doonto dadka qaar kiisana waxay leeyihiin oo Man City taageer ma barabna ba anaga in koobkan ee to dib loo nohaaya maane faa'iido ma noha ina ka harnaaro waxa koob cid ay rabin ma laha niyad leh dhisanayna maane koob in laga reebo cid rabta ma jirto marka Manchester City een weerarkeedu uu fiicnaa laakiin isbalaayo waxay ku qabtaa Grealish in dhaawac iskaaga maqnaataan oo Ronaldo marka noo soo laabata masiibo noo soo laabata waa soo laabatay masiibo noo soo laabatay Grealish marka Manchester City koobkii ugu horeeyay xil ciyaareedkan waa ku daayay FA Cup bye halkaas uu gudbeenaa kuma sii dheeraan doona Arsenal iyadana waxay dheeleen kulan adag waxay la dheeleen shinida waxay kaga badiyeen hal gool iyo eber waa wax kala macna shinida hal gool iyo eber kaga badi wax inta lagu soo koobi karo ma ahan Arsenal fans een macnaha intii ugu xiraan balyaana la yadeey tartankan waa ka sii mid ahaanaysi another level ati shinida wallahi ina waxba laga qaban karin ku dhahay Arsenal Man City iyo Chelsea saddexda kooxood ay la dheeleen caawa saddex kooxood oo adeegay ahaayeen marka Arsenal hanbalyaan la tartankan ayagana way ka sii mid ahaan doona caawa habeenkii hal gool iyo eber ka leeyaan dhig karaan hada halkaas ugu sii gudbo Chelsea oo ayagana guul durooyinka iska hareereen wax walba dhamaad ay leeyihiin wax walba bilaabay leeyihiin waa isku soo gabagabeeyeen caawa injection ma laa mise injection ma laa yarayaan gudar si gool ku dhili laacib waa ninkaas injury uu ku maqnaay markuu injury ku maqnaa xaalada adag ay galeen oo soo laabtay gool u dhaliyay waa balaaye farta ka xiran waa ma fahmin Chelsea hanbalay ay leeyahay ee guushiyan waa u qalantay caawa ay gaarteen yaa laga badiyay mataqaana Brighton laga badiyay adiga de Serbi iyo wiilashiisa la garaacay mu wareersan tahay de Serbi la garaacay Chelsea wallahi ciimaamada weyn waay
جالسيا وحي قراعين برينتون أرسنال وحي قراعين برينكوفوت مان سيتي نيوكاستر نويتدا قراعدي هالك الليفبول اي مرقية دا عبتي لسا سيتي هالك سو قد بينا كل مدى سنبليا لينا هاي ريال مدريد عم سو قد قلينا ريال مدريد ايضا عاوي حي ديشو ريال كلا ليقا قنبرا او دي قلنا هاتانا باركا فانس لكس قنبرا كسو شقيهم وهي وحي كوبا ديان لبقو ايبر كالينشي دي قاتين ريال مدريد kulanka kulanka kooray daacish ah kuuta tumatay laakiin saaba si qurux badan ay u dheeleen waxayna sameeyeen macna inay wili ay nool yihiin wili waxa u soo laabtay Vinicius Junior ah kulankan ciyaarta gadaal ka soo galo oo dhaawac kaga maqnaa hoggaanka La Liga xalkiisa halkaas oo marooya Barcelona iyo Real Madrid jaceel ka dhaxay jaceel weyn ka dhaxay macna tan barbar galeys tan ku fas wili wareysan ahaa jiray waxa laga rabaa kooxna markii lagu garaaca ama markii lagu qabto ina anna ka faa'iideysta rabaa way ka faa'iideysuways Barcelona waana ka saaril Madrid guule gaareen saaxiibada qiimaha badan war leh ma wadeenahay waa maya masdeeshan wadeena dheeshan wadeena adoo ma sintiin muqaalka muqaalkiin waa like saar share gree channel subscribe dhaha hal xabad xisu waalan oo habaar waalid qaba qolka igu jira dana oo bixiya aqoon waan ma aamino adoo ma sintiin muqaalka xilli dambe in soo gaari doona bye bye